laba qodob ma doonayo uga faa'iideysto mid waa bulshada reer berbera waxa weeyaan bulshada reer berbera waxa halkan noo yaala bad ilaahay subxaana wa tacaala noo dhigay kheyraadkeedu badan yahay waxa la aaliyo wixii waqti hore waxaa jiri jirtay inaynaan waxaan soo saarno inaan xakin karino meelaan ku hakinno inaan haysanin waxaan xusuustaa berbero oo magaaladii kuleylka oo u baahan qabow qabowga looga keeno burca looga keeno ee shalay ahayd oo intaagnayn tii barafkiyada laga martii lahaa ila kuleylka ayaa qabowga loo samaystaa laakiin warshad baraf oo burca ku taalla ayaa laga soo qaadaysa berbera keeni jirta barafka shalay ma ahayd maantana waxaan haysanaa intaasoo storage baan haysanaa oo freezer ama barafka noo dhaliya ama qaboojiyaala minus 40 gaarsiin karaa minus 20 gaarsiin karaa marka dadka reer berbera waxaan leeyahay baddu ma abaarowdo wixii ilaahay ku abuuray beriga in ka badan ka badan ka badan baa ku jirta si fiican ha ugu diyaar garowo qof waxaan hawl lahayn lama helo baddu waa hawl badan tahay laakiin waxaan hawl lahayn lama helo badda ninka wax ka soo saaraa badduu kala soo baxay waad maqasheed bad baan kala soo baxay maaha wax sahlan de bad buu kala soo baxay yaa baddu waa cimilo badan tahay marka laashkaa gersaa badda u gala hawsha ku bilaabmaysaa dabayshaa luulaysaa xadhigii kaa jaraysaa waad sabaynaysaa haddaad doonto shabagaa kaa lumaya waxaasoo dhan samir xalaashu waa ta adag inaada laga soo baxo xalaali meel cidlaa iskama taallaba xalaal waa lagu dhibaatoodaa meel adag baa laga soo saaraa xalaash kaas waa qodob haleedaga reer berbera soo diyaariyaan waxaa ka cabanaya ajnabi maalin walba inoo imanaya haddayn badda wax kala soo bixi weyne ajnabi ma iman doona badda intay kala baxaan taana kala baxaa marka waan inagu badda aaminnaa inagu hormud ka noqonaa wax kala soo baxnaa ajnabiga wax ka iibinaa kaynoo yimaadana ka faa'iidaysanaa cilmigu sito kala hadhnaa qodobka labaadna waxaan jeclahay maadaama ay ka nalaad soo qaaday oo si fiican ugu soo dartay barnaamijka oo 30% haween laga dhigayo qorshaha dhowe sanadkan bisha tobnaad amidaa bisha 10-aad ugu dambeyn waxaanu dhisanaa sariibad sidaan sariibada caanaha u dhisnay ay maanta dumarkii ugu tanaadeen ee ugu nasteen magaaladuna hadda meel nadiif oo caanakeeli soo heshay sariibadu khaasa haweenka kalumaysatada ah oo dhammaystiran oo qaboojiyaheedii leh oo talaagadaheedii leh oo leerkeedii leh oo biyaheedii leh oo nadiifa oo meel ay haweenku ku shaqaysan karaan ay tahay maadaama inay ragga dhex shaqaysan karaan oo ragga dhexaysa ay ku adag tahay inay dee dhex calalaan ragga islaama meel nahay marka insha allahu tacaala waan ka wada shaqayn doonaa waqti u dhow ay insha allahu loo qaban doonaa waxaan kusoo gabagabeynayaa uun waqtiga haddaanad ka faa'iidin isaa kaa faa'iidaysanaya dadka reer berberow cidina ha sugina waqtina ha sugine waqtiga maanta ku hor yaalla ka faa'iidayso kana mina dhali adiga waajibaadka ku saaran waa dadaal ha isku mashquulin qabuul adu shaqo kuma lihid qabuulka haddii yaqiinta imaamku kaa lumo ma gaadhisid horumar ma gaadhisid waajibka ku saaran waxa weeye inaad daashid socotid isku daydid haddanaad kufto haddanaad kacdo haddanaad kufto haddanaad kacdo qofna khiyaali bal ordo qof kasta oo maskab haysta ama maal haysta bal taariikhsi dib u rac midna jeebadaha lacag looguma shubin mid kastaaboo rafaad buu kusoo helay iyohow adigana dhalinyaradan la hadlaya waqti ku sugaya waqtigaagaa ku sugaya maskaxdaada cid kaleya maamulin adigu ismaamul oo garo waxa ku hor yaalla waayahaagii iyo maalmahaagii iyo noloshaadii iyo waqtigii aad wax qabsan lahayd baa ku hor joogaa orodoo guclee fiilaa taqaanii midaad aqoon ba isku dayna wax ka qabato aad ka shaqaysato jaanisya fara badan baa usoo socdaa dhalinyarada reer berbera hadday tahay badda iyo haddii beriga tahay waxaan leeyahay dadka reer berbera ha ka faa'iidaystaan ha la boobaan waqtiga oo cilmiga iyo aqoonta ha bartaan waxyaalaha dadku nasiib u heleen bayn uga nasiib badan inagu
adigoo shaqaysan iyo kaluun la ba hadana jaamacad geli kartaa wax baran kartaa adigoo kaluun la ayaa quraanka iyo xadiiska baran kartaa adigoo kaluun la baad horumar nooshaada gaari kartaa waxa kale iska beddel oo badu waxa ugu adag ee laga shaqeeyo waxaan ku soo gunaanadaya wasaaradda waa mas'uuliyaddeedii weey hay'adana waa mas'uuliyadda anagana waa mas'uuliyaddeedii waxaan isugu tagaynaa inuu mashruucan guuleysto si kuwa dambana ay ugu daydaan keliya ma danaynayso kanalaydo keliya ma danaynayso ama fow ama oxfam ma danaynayso intana waa hay-adooda kala danaynaya laakiin tub toosan oo lagu soo hiiran karo aynu samayno kaluunlaha ayaa laga maarmaanaa inaan samayno bilaatoo. Asalaamu calaykum.